الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين ودرسي أفريا لباتناد iyo kitaabkeeni xaadi larwaax gaar ahaan qeybtii rixladii iyo safarkii dheeraa ee loo aadayey aakhiro ayaan ku jirnay. imaamu qurtubi baa taswiir cajab badan wuxuu ka bixinayaa mowqifka xisaabta. wuxuu yidhi markii dadka qabriga laga soo bixiyo mowqifka iyo bannaankana la keeno iyagoo qaawan oo kabala, waqtigaasaa xisaabtu bilaabanaysaa. kutubtii laga qoray baa la keenayaa oo ay malaa'igta ilaahay ee loo tala saarta hawsha ay qoreen, kiraaman kaatibiin. acmaashii baa la keenayaa oo lala imaanayaa. waxaa ka mid a dadka qaar kitaabkooda midigta laga siin, waa dadka sucadadee wanaagsan, ilaahay aynagu daro. waxaa ka mid a dad kitaabkooda bidixda laga siin ama gadaal looga dhiibayo, waa ashqiyada iyo dadka ayaan daradu ku dhacday, ilaahay naga badbaadiyo. markaasaa nin gabayaa abaa wuxuu sawiray isaguna taswiir ka bixiyey. wuxuu ihi mathil ama tadakar wuquufaka yowma alcardi curyaana, bal qof walbo waxaad ka fikirtaa maalintaa qiyaamo adiga oo banaankaa taagan oo weliba qaawan oo mustawxishan qaliqa alaxshaa'i xayraana, wareersan, cabsi ay ku hayso oo banaankaa taagan. wannaaru talhabu min gaydin wa min gadabin cala alcusaati warabu lcarshi adbaana. khanaqina waa min gadabin aw min khanaqin, yacni naartii waa ololeysaa, cadho ayaa haysa oo way iscunaysaa. dadka cusaada oo caasiyiinta bay rabtaa, rabbina waa caraysan yahay isaguna ee maalintaas iyada ah. iqra' kitaabaka yaa cabdi calaa mahalin, aqri baa lagu dhihi doonaa kitaabkaaga si degan u aqri. ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu inooga waramay waxyaabahan aan sheegayno o dhan. ma ku aragtaa fahal taraa fiihi xarfan gayra maa kaana, wixii aad samaysay waxaan ahayn oo ziyaadaa armaad ku aragtaa. markaasaa rabbi dhawaaqayaa naada aljaliilu khuduuhu yaa malaa'ikatii. addoonkii aan wanaagsanayn buu rabbi leeyahay, malaa'igtaydiyay kaalaya qabta qofkaano. wamdow bicabdin casaa linnaari ila annaari cadshaana, dadkii caasiyey oo ilaahay subxaana watacaala ku caasiyey naartaa geeya buu leeyahay. almushrikuuna gadan fi nnaari yaltahibuu, dadka marka gaaladu naartaasay ku guban doonaan maalinta qiyaamada ah. waalmu'minuuna bidaari lkhuldi sukaana, mu'miniintuna waxay iyagu degayaan gurigaa ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ayay degayaan. bal qof walboo ka fikir, iyagoo kutubtii iyo warqadihii lasoo qoray ay kala duuleen oo ay kala cararayaan, oo mawaasiintii iyo miisaankiina la keenay, oo magacaaga lagugu dhawaaqay, khalaa'iqdii oo dhan oo taagan meesha adiga lagu yeedhayo. ayib, waxaad ogaataa akhi muslim, waxaa kale oo jira xadiidkii wuxuu rasuulku ka waramay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidulbitaaqa oon arki doono. alxawd baa ka mid a waxyaabaha isagana la maraya rixladaasi. alxawd waa darka rasuulka oo laga cabi doono, oo webiga kowtharka ilaahay uu rasuulka siiyey, mutafaricka ama qeybka ah. xawdka iyo darta maalinta qiyaama markay dadku halkaa taagan yihiin, xawdkaasi waa makruma, waa karaamo cadiima oo ilaahay subxaana watacaala uu ku khaasisay nabigiisa muxamed sala allahu calay wasalam. axaadiida saxiixana ay inoo cadaysay, ilaahayna subxaana watacaala qofkii ka cabaayay dib dambena uusan u oomeynin, ka macaan ee casalka iyo malabkana ka macaan. rasuulkaa tilmaamay sala allahu calay wasalam, wuxuu yihi xawdi, darkaygu waa masiiratu shahrin, bil meel loo socdo. biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, waxay ka udgoon yihiin waxyaabaha miskiga ay ka udgoon yihiin. koobabkiisa lagu cabaayo waxay ka badan yihiin xidigaha ayay ka badan yihiin. qofkii ka cabana weligii oo dambe oomi maayo. waa xadiis imaamu bukhaari iyo muslim ay soo saareen. halka waxaa jira marka dad aan iyagu ka cabaynin, ciyaadan billaah, ilaahay naga badbaadiyo, oo laga celinaya ayaa jira, oo rasuulku odhan doona suxqan suxqan, kuwan hala kaxeeyo, idhaafiya idhaafiya ayuu odhan doonaa.
waana kuwii diintiisa bedelay oo bidcooyinka iyo waxyaabaha xunxun ku dhaqmay weye. miisaan baa jira walaalayaal, oo isaguna rixladaa dheer waxaa la maraya dadka in la miisaamayo. waa kelimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani cala almiisaani xabiibataani ila araxmaan. xadiidka markuu subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. miisaanku waa xaqiiqo, waa mid jira weeye, waana mid ilaahay maalinta qiyaama keeni doono. acmaasha binu aadamkaana miisaan la saari doonaa. wuxuu leeyahay baa la yidhaahdaa qaabka miisaankan oo kale aynu aragnay, oo meesha dhexda ahee carabka camal u eg iyo labada kafadood oo labada dhinaca ayuu leeyahay. qadarkiisa intuu leeyahay rabbi unbaa garanaya. waa mid daqiiq oon waxba aan maaragtay khaldaynin, oon ziyaadi iyo nusqaan midna aan samaynaynin. waa cadaalad oo qisdi ah oo maalinta iyada ilaahay keenayo. wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. والوزن يومئذ الحق وزني وكا فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. waxay ahlu iimaanku ay ku ijmaaceen miisaanku inuu yahay mid jira, laakiin muctasilada iyo firqooyin daalla aba iyagu diiday oo yidhi waxa laga wadaayo waa un cadaalada laga wadaayo, miisaan dhab a ma aha. axaadiistu waxay sheegaysaa inuu miisaanku mid dhab a uu yahay. xadiidkii bitaaqada ayaynu qeybtan maaragtay yaa iyaduna daliil rasmi ah ku ah. rasuulka xadiidka dheer wuxuu uga warramay, uu yidhi wuxuu imaan doonaa addoonkii baa la keeni doonaa, rabbi baa la hadli doonaa, isaga oo waxaa la keeni doonaa sijilli wax laga qoray 99 kitaab, oo mid walba inta indhuhu ay gaadhaan madal basar, inta araggaagu gaadha dhan yahay ayaa la keeni oo la wado, markaasaa dhinac la dhigi doonaa. bitaaqa waa warqad yar ayaa la keeni doonaa, oo ay warqadaa waxaa ku qoran laa ilaaha ila allah ayaa ku qoran, ama shahaadada ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu rasuuluhu. towxiidka ayaa ku qoran bitaaqada iyada ah. markaasaa 99kii buug ama kitaab baa la saarayaa kafad, dhinaca kalena waxaa la saarayaa warqadii yarayd oo bitaaqada ahayd oo xadiidka uu ku qornaa, towxiidka uu ku qornaa, waxaana roganaysa oo cuslaanaysa, towxiidkiibaa cuslaanaya. marka halkaasaa dadka ahlu iimaanka bishaaray u tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. qofkii ahlul iimaan ku dhinta sida xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam, qofkii man qaala laa ilaaha ila allah nafacathu yowma min addahri, way anfici doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. wallahu aclam.